مشرحين تكلاه محمد شامع ليبان يا محمد إبراهيم إسماعيل دبلي أيا لي حفيز كفرته حافظة شام الله يا مقالة بربراء حفيز يدن يكون سور دوية انت تربضان أو كوبان هاوين عرور والدين يا سيدو كلام مدح دقامات كوا سور دمان توت بطل مامي إنا دوران دوران مالين تدور شد مشرحين تاني وانا كوان يغو كهالا ياري مهاسي دبلوها كوهوتي داين هاي يقبالا والحرات المدوها ويوم داين كوخو كركار انا هكود اهي ليه داين هاي يقبالا وانا ما بعيدا من الهنتين يا حول منا او صوتنا الهنتين سعالا اذا كانت تريقرانين ما انتو هو شرق زادا المريا انو داير تريبر برا انو داد كريبر برا قعاسي يا مستقبل راسا قالو الى هاي ناسا سار الى هاي ناسا سار دبكي بحيا دبلو وخمسة دا أدو يدو سلسلات سفا ربا هيا إذا سورا كرين حتى سوغان تايو مرتوى ساتا يوديو إنو دبلا ماير حقايا هاي ماير كرين الله سمين أدو قايا صحو أي أدا سعانيو إلا سيوا يفتين علم جساد بوية هاي دين ترسلك بوية هاي أقوان تنوسيا بشدا موسائيا سمال كنوهايا geesa kale waxa ayaguna halkaasii uga mahadnaqay bulshadii soo dhaweysay isla markaana ay xafiisyada xariga uga jareen murashaxiinta kale maxamed jaamac liiban iyo maxamed ibraahin ismaaciil dable waxaana yiraahdeen afad janno laga bilaabo maanta waa laga bedelay magacii afad waa janno waa janno noomor jaamac laaye noomor jaamac laaye afad waa janno aadiya bar idinku mahadnaqaya hablaha marwooyinka dhallinyarada odayaasha cuqaasha salaadiinta iyo dadweynaha sharafta leh ee reer janno ilaahay idinkii jannaynu ka dhiigi ilaahay idinkii waxay noqon doontaa xaafada ugu quruxda badan berbera magacaasay ilaahay magacaha inoo aqbalo xaafadani waa xaafad ka mid a xaafadaha ugu faca weyn magaalada berbera suuq dhowntoonka magaalada ama suuqa waxay u jirtaa 300 ilaa 400 mitir ugu badnaan ilaa iminka waxaan ogahay inaanan laga saarin sarfey maan garan arrintaasi sababta ay ku dhacday waan ka xumay ilaa axad waxa kalaan dareensanay inay magaalada ku nool yihiin dad dan yarihi oo aada u fara badan ay ka mid tahay xaafadaha ugu yacniga duruufaha ugu adag ku nool magaalada berbera arrintaasi waxaan anigu kolleyba haddii ilaahay xilka igu guulaya insha alla waynu ku guulaysane waxaan ku ballan qaadayaa dhismayaasha xaafadda waan arko minima ugu yaraan 80% waa jiingado iyo cooshado waxaynu ku bedelaynaa daaro qasliyada dowladda laga dhisaya hoose intay doontaha nagu qaadato dib u dhici maysa inay noqoto xaafadda iyadoo suuqii berbera u jirta 200 ama 300 mitir xaafadda ugu fooshaxu ay noqoto ma yeelayno janno waxaynu ku gaadhaynaa guusha inagoo codka ku ridna sanduuqa guusha ee maxamed ibraahim ismaaciil iyo maxamed jaamac liibaan dallana waxaan idinku qaadayaa inaan hadalka halkaa idinka dhuufilo haddaana nafta waaye xaafadda waxa ku nool dad duruufo badan ay ku gadaanan yihiin gaar ahaan beelaha anigu odhan maayo la haybsooce la yidhi waa la haybsooca anigu ka baarlamaan ahaa waxaan ballan qaadayaa in qof kastoo wax bartay oo jaamacad ka baxay oo ka tirsan xaafaddan iyo dhammaan guud ahaan beelahaaba mashruucu sharci loo helo oo qaranka kaga helo shaqada bilaa imtixaan iyo bilaa shuruud maxamed siciid gaxnug telefishinka badacas berbera